أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استو يحلك استجدين تهاي دعوة عشاء غدرين تيغي مهلا ملك استو جنيد دعالة ذاك جوكتان ومرك لي أيرو تي في أو إني لا عصر نمو ونكسن كل حاجة وعصر ذي كنا ملك استو يحلك استجدين تهاي سيدا أو كلا أيان يدين رجينينا نكسر دوادا مرك لي إيو barnaamijyadeena taxanaha ee kala socoteen Aero TV barnaamijkeena maanta aan ka hadli doono waa barnaamijkeena aan u magacdarnay dhibanaha boqran waa barnaamij aan ku cusbeen dhagaha iyo muuqaalka dadka Soomaaliyeed meel kasta dunida dacaladeeda ka joogan waxaan idin leeyahay waagii baryaba waayihii sale soo dhawaada hala soo dhawaada dhammaantiin meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan kuraasta alla xajisto insha allah waqtiga iyo waayaha ina hayo darteed ayaan doonayaa inaan barnaamijkayga hore ugu gudagalo mar kale ayaan idin leeyahay meel aad joogtaanba barqad iyo baraare ku waara inta onlineka iyo inta soo geli doontaba intaa kadib barnaamijkayga dhibanaha boqran waxaan kusoo qaadan doonaa xubin aan ugu magac daray mashaariicda madaleyska ah oo isugu jira afar qodob ayaan mid walba isdul taagi doonaa balse maanta waxaynu soo habi doonaa laba ka mid ah mashaariicdaasi si aynu barnaamijkeena hadba qayb uga soo qaadano mashaariicda madaleyska ah intaanan u gudagelin carartayda dadka soomaaliyeed waxay noqdeen dad la nool murugo iyo caloolyow habeen iyo dhaararba oo waxaa la yidhi dhaararba sideedaba waayihiisa leh ama waagii baryaba waayihiisa leh isha waliba waxaynu arkaynaa ama aynu si dalluunta ku daguugaynaa dadkii aynu jecleen iyo ummaddii soomaaliyeed oo aada mooddo inay tarab tarab u le'aanayso ama si arxan darro ah loo gumaadayo balse waxaynu caadaysanay inaynu indhaha kala socno dhagahana aynu ka maqalno maalmana aynu baroor diiq iyo isku darno oohin dabadeedna halka aynu ku ilowno wixii ina soo maray bulshada soomaaliyeed waxaa laga laayahay in ay hor iyo gadaalba u socdaan oo ay ka hor tagaan cadowgan habeen iyo maalin dabxaya ee isugu daray midhada iyo gowraca iyo barakicinta iyo urugada isugu daray barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa qaabka iyo xaaladaha ka olowsan dagaalkeenna kuwaasi oo habeen iyo dhalaalba kasoo yeedhaya dhiilo iyo colaad joogto ah iyo naxdin iyo murugo ay deela madoobaadeen bulshadii soomaaliyeed meele dunida dacladeeda ka joogtaba mashaariicda madaleyska ah waxay kaliyihiin kuwan soo socdo waxaa jira afar mashruuc oo bulshada soomaaliyeed labaatankii sane lasoo dhaafay lagu hagayay mashaariicdaasoo ah kuwo aanan bilowle laakiin aan dhammaan misna ah kuwa habeen iyo dharaar dagoobiya lasii saaro oo lasii huriyo oo marba mid cusub u yimaado oo madax cusub loo soo bedelo oo ciidan cusub lagu soo biiriyo mashaariicdaas waxay kaliyihiin kow mashruuca koowaad ee ummadda soomaaliyeed hagaasiyey ee baabi'iyey ee dadka ka reebay ee halkaa ku haya ee bustaha qaryan ku xajinayo waa mashruuca loo yaqaano amisom waxa weeyaan waa masiibo loo soo diray bulshada soomaaliyeed amisom waa kuwa halkaa soomaali dhigay ee qarannimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada iyo horusocodka diidan mashruuca labaad waxa weeye waa nimankan afka soo duubtay oo iyagana laga dhex biqlay ama laga dhex jeexay qaybo ka mid a feedda soomaaliyeed kadibna ay ku soo biireen cadow ka yimid dibadda oo habeen iyo dharaarba ummadda soomaaliyeed u jeexa qadkii lagu dili lahaa ama lagu dabxi lahaa ama lagu layn lahaa qodobka saddexaad waxa weeye waxaa loogu yeeray 4.5 oo ummadda soomaaliyeed iyaduna ay meel allaalo meel ay ka aaday garan laadahay oo qofkii soomaaliga ahaa ee garasho iyo guuba u buuxsamay ee garaadkiisu ballaadhan yahay ee aqoon iyo karti leh ay hor taagan tahay 4.5 oona leeyahay dad reer hebel tahay shaqadan ma qaban kartid shaqadan waxaa qaban karay oo reer hebel oo keliya qodobka afaraad waxa weeyaan waxaa loo yaqaana federaal oo iyaduna ah aafo ka mid ah saddexda aafood ama saddexda masiibo aan soo sheegay mid ka mid ah afartan masiibo way isu halbowlo furan yihiin way isnaasnuujiyaan way is-og yihiin way wada shawraan habeen iyo dharaar ayay wada hadlaan waa afar mashruuc oo afarta jiho ee geyiga soomaaliyeed inta laga qatomiyey haddana habeen iyo dharaar awaamir halkaasi laga wado waxaan ku soo noqonayaa qodobka loo yaqaano amisom saa aad la socotaan iminka inta ay jirsatay ama ay joogto geyigeenna waxay kusii cagacagaynaysaa 12 sano amisom waxaa dhulkeenna loogu yeeray ama markii ugu horreysay dhacday wax loo yaqaana yaboh madaxdii soomaaliyeed ee markaa siyaasadda hogaaminaysay
ayaa waxay afrika u bandhigtay dadkooga in sida ay u laynayeen oo u barakicinayeen oo u baabiinayeen inay ku daaleen ay u baahan yihiin maanta cid ka bedasho laynta iyo barakicinta iyo qicinta iyo gowraca cid bedasho hawshaasi. Dabadeedna yaboh ayaa la sameeyey. Yabohaasi waxaa loo bandhigay afrikada madow iyo caalamka. Waxaa lasoo diray calooshoo shaqaystayaal aan nixin oo wadamadooda ay dhibaato iyo holac iyo rafaad ka jiro oo aan dadkooga ka nixin ayaa lasoo diray. Tan iyo maalinkii Amison ay waddankeena cagaha soo dhigatay ilaa maalinka maanta waxaa socdo masiibooyin iyo xulac iyo qaraxyo iyo gumaad ayaa socda. Arrimahaasoo dhan oo jira ayay haddana dadkeenna Soomaaliyeed ay ka bara la'yihiin, ay isweydiin la'yihiin, waa maxay ninka 1800 iyo 1900 askariga qaadanaya? Bal u fiirso, waddankeena waxaa jooga 20,000 oo ciidan oo world training ah oo qalabaysan oo hubaysan. 20,000 ayaa waxay holin kari laayihiin oo ay samayn kari laayihiin magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya inay nabad ka dhaliyaan. Caqliga iyo garashadu way diidaysaa. 20,000 oo wax walba haysta oo sirdoonkii caalamku ka caawinayo oo hubkii laga caawinayo oo dabaabada haysto helikobtara haysta haysto tiknoloji cusub haysto warbaahin ayaa waxay kari laayihiin 4 inan in ay ka saaraan meesha ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed, Amison waa masiibada koowaad ee haysata ilaa Amison waddankeena laga saarana Soomaaliya nabadi ka dhalan mayso. 1900 askariga qaadanaya ee reerkiisu masruufanaya ee guryaha qabya ka yihiin ee beeraha jeexday ee hantida waddankiisa dhigtay maxay tahay nabadda uu doonayo inay dhalato? Nin aan wada shaqayno oo kasoo jeeda waddanka Angola ayaa wuxuu igu yiri war dadka Soomaaliyeed Angolan ku arkay waa dad hal abuur iyo maskax furan, waa dad wax curiya, waa dad cajaayib ah oo Afrikaanka ka duwan. Maxaa ku dhacay oo dalkooda u hagaasay oo ay nabadda uga dhalan laaday? Ninkii waxaa nooga sheekeeyey waxaa la yidhahdaa Amison iyo madankeena siday u joogaan. Dabadeedna wuxuu i weydiiyey mishaarka ay qaataan iyo tirada ciidanka. Intaba waan u sheegay, waxaan kuri intaasoo waddan bay ka yimaadeen, mishaarkaasay qaataan, halkaasay degan yihiin, xeryay ku jiraan, cuntadooda saddex waqti bay cunaan, tufaaxa iyo maxaa la yidhahdaa iyo afakaadada laysku qooshay iyo maxaa la yidhahdaa adduunyadan kale ee maxaa la yidhahdaa dee macmacaanka ayaa halkaa ku jaqaan. Ninkaasi wuxuu igu yidhi ma awooddaa inaad ii ablay garayso ama aan codsado inaad shaqadaa qabto. Waa nin u shaqeeyo meesha aan ka shaqeeyo, qaybta IT-ga haysto, dhaqaale fiican qaato. Wuxuu yidhi nolosheyda ma maqal, nolosheyda ma maqal waddan Afrikaana oo inta la tago dhaqaalaha intaa leeg la qaadanayo. Haddaba Amison waxa weeyaan dhibaatada maanta jirta, qaraxaani maalin walba socda, arrintan lagu leexanayo dhammaan waxaa ka mas-uul ah waa nimankan Amison la yidhaahdo. Inta ay Amison halkaa joogto, dowlad Soomaaliyeedna naga dheer, qarannimana naga dheer, inaa hurdo ladnana ma dhacayso. Waxaan u geli doonaa qodobkayga labaad. Waan ku soo yaro noqonayaa waxyar iga raalli ahaada haddii Ilaah yidhaahdo. raalli ahaada, weerar baa igu socdaa, raalli ahaada. Intaa kadib barnaamijkeenni ayaa halka kasii wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo noo suurtageliyo. Waxaynu maraynaa qodobkii koowaad ee ku salaysan Amison. Walaalayaal, Amison saan sheegnay waxbay waa masiibada koowaad
ee dalka iyo dadkeena sidaa u gashay. Qaraxyadan aad arkaysaan ee 2 cisho ka hor lagu leeday ee lagu baaba'ay, qaraxyada habeen ee dharaar taagan iyaga ayaa maleega. U fiirso, wiiggii hore waxaa la soo saaray wareegto oranayso in 1,000 askari laga saaro ciidamada AMISOM oo ka soo jeeda waddanka loo yaqaano Burundi. Dowladda Burundi afhayeenkeeda ama nin u hadlay wuxuu yidhi arrintaasi geed baanu ka leenahay ama garab baynu ka gelaynaa sababtoo ah nama qabato. Wuxuu yidhi si toosa, haddii 1,000 askari laga saaro ciidamada Soomaaliya jooga bishii waxaanu weynaynaa intaas oo milyan, ayuu si toosa u yidhi oo warbaahinta ay ka sheegeen. Markaasi maynana caddayn AMISOM inay Soomaaliya u timid in ay ka hodanto oo ay dhiigga bulshadani sarrifato oo ay halkaasii nagaato oo dowladdii timaadaba ay lugaha qabato. Adduunyada lama arag dowlad dowlado ku dul nool yihiin. Waxaynu nahay dowladda qura ee adduunka ka jirta ay dowlado ay ku dul nool yihiin. Sidee ku dhici kartaa in intaasoo 20,000 oo ciidan oo halkaa jooga oo u jooga waxa loogu yeeray nabad ilaalin iyo nabad dhaliyayaal loogu yeeray haddana ay ogolaadaan dowlad Soomaaliyeed oo ciidankeedii wadata military iyo booliis iyo sirdoon inay dhalato oo halka ay ka hanaqaado? Sidee ku ogolaanayaan? Taasi waa mid bulshada Soomaaliyeed waa inay ogaadaan meelay joogaanba caalamka dunida dacaladeeda meelay joogaan inay ka mudaaharaadaan sidii AMISOM dalkeena looga saari lahaa. Bal u fiirso, tusaale kale aan ku siinayaa, gobollada nabdoon ama gobollada aysan AMISOM joogin gumaadka iyo qaraxa iyo rafaadku kama dhaco. Inta ay AMISOM keliya ku nooshahay ee Soomaaliya halka ay ka joogto weeyaan inta dhibaatadu ka socoto iyo gowraca iyo rafaadka iyo qaraxa iyo lilmada iyo uurkutaalada. Taasi waxay ku tusinaysaa cadowga koowaad inuu AMISOM yahay. Qodobkayga labaad ayaan u gelayaa. Nimankan afka duubtay waxa weeyaan waa masiibo 2006 wixii ka dambeeyey loo soo diray iyagana ummadda Soomaaliyeed. 2006 wixii ka horreeyey bulshada Soomaaliyeed way isdilaysay, qabaa'ilaa laisu dilay, hogaamiye kooxeed baa dadka laynayay wax walba oo dhaco. Bulshada Soomaaliyeed weliba waxay ahayd dad wax kala hambeeya oo gumaadka iyo waxa maanta dhacaya iyo sidaani arxandarada ah iyo sidaan tiknoolojiyada iyo arrimahan casriga ummaddeenna loo laynayo ma jiri jirin. Nimankan afka soo duubtay waxaa naasnuujiya AMISOM. Saanada iyagay ka helaan, hubka iyagay ka helaan, xataa tababarka iyagay ka helaan way is og yihiin. Bal u fiirso, tallaabo kasta oo horumar leh marka ummadda Soomaaliyeed ay hinqato oo ay isku dayday inay wax qabsato oo ay ama dowladdeeda taageerto ama ay bulsho ahaan u arurto arrimaha dhaca qarax iyo wax la soo maleega. Magaalada Muqdisho 3 milyan oo qof baa ku nool, 15,000 oo ciidan oo AMISOM ha jooga, 10,000 oo Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed ha jooga. Meel kasta roob blog baa yaalla oo way xiran tahay oo jidgooya tal. Baddi ciidamaa fadhiya, cirkii waa la ogyahay. Xaggee ka imanayaan dadkani wax qarxinaya ee ummadda laynaysa? Soo in laisweydiiye maaha. Shacabka habeenay dharaar la sadqaynayo war shacabku dee maahan, qurbaan maahan, xoolo maalin walba la gowracayo maahan. Waxaas oo dhan nimankan afka duuban waa mashaariic labaad ee Soomaaliya lagu yacni lagu dhex beertay oo caalamkuna uu og yahay oo AMISOMna ay og tahay oo nimanka godadka xalana ka qotay ee ku jira halkaas ay og yihiin oo meel kale laga hago diyaarna waxay u yihiin calanka buluuga inay la dagaalamaan, Soomaalinimada inay la dagaalamaan, jinsiga ama cunsurka ama faraca Soomaaliyeed inay barxaan ayay doonayaan nimankan afka duuban. iyagoo u barxaya qaab caqiido Soomaalidu, caqiidada Soomaalidu waa birmageydo. Dadka Soomaaliyeed waa dad Islaama oo aaminsan birmageydo. Birmageyduna waa in dadka turaalaha loogu talagalay ama dadka jilicsan la dhowro. Nimankani wax kasta oo dhaqan iyo caado iyo diin Islaam iyo mid Soomaaliyeedna intaba way ka fogyihiin. Haddaba waa masiibo unagu dhex jirta ummadda Soomaaliyeed ee shacab ahaan dugsanaysa dadka noocaasa. Waxaa la yidhi ninku dilay harkuuma jiido. War ninka sidaa kuu galaya ee sidaa kuu baabeynaya ee aan ku naxaynin inaad dhowrato oo aad ilaaliso ama aad qarsato waa wax dhibaata. Shacabka loo baahan yahay inay foojignaadaan. Labo, qodobka
waxaan u geli doonaa afraad haddii ilaah yiraahdo soo dhawaada dhammaantiin. qodobkeenna afraad anoo soo koobaya waayo afartan qodob ayaan doonayay inaan ka hadlo ee masiibooyinka ah. afartuba waa afar masiibo, laakiin mid walba u baahan inaan si gooni u falanqayno. laakiin maanta waxaan u talagalay inaan guud maro dhibaatada jirta iyo xaaladda taagan iyo calool ololka iyo maalin walba qofka aanu jecel lahayn aaseenno. geeridu waa u dhalasho, laakiin geeridu diinteenna waxay ilna leedahay geerida u diyaar garow. qofku waa inuu geerida u diyaar garoobo. geerida loogu diyaar garoobaya, geerida loogu diyaar garoobaya waxay tahay qofkaaga aad ku ogtahay inuu buko, ama aad ogtahay inay mowtulqaflo ku dhacay, ama aad ogtahay inay sababo kale wax ugu dhaceen, waa qof aad ka samri karayso. laakiin ilmo sabi ah ama hooyo meel fadhido maskiin ah, ama ilmo sabi ah ama dhallaan iskuul loo dirsaday, ama shaqaalo masaakiin ah in maalin walba la qarxiyo oo la gumaado, waa wax aan laga samri karaynin weeyaan. qodobka saddexaad ee barnaamijkeenna mashaariicda madaleyska waxa weeyaan 4.5 waxa loogu yeeray shirkii Jabuuti 1900 iyo 2000. shirkii Jabuuti ka dhacay ee ahaa mid lagu yiri waxa lasugu yeeray bulshadii Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo nidaam iyo dowladnimo kala dambeyn loogu bixinayo ayaa horta markii ugu horreysay sida taariikhdu xusayso ereyga 4.5 halkii lagu unkay oo lagu bilkay oo lagu filkiyey halkaasay ahayd. 4.5 waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inaysan weligoodba heshiin. ummadda Soomaaliyeed horaan u yiri way isdili jirtay, xoolaha la kala qaadi jiray, waa la ismidi jiray, laakiin haddana waxaa jira xeerar iyo dhaqamo iyo xeerbeegti iyo raggeysayaal ah oo arrintanta ku gabraarta dib u hagaajiyo arrintani haga. laakiin 4.5 waxa weeyaan waa nidaam loogu talagalay qof kasta oo Soomaali ah inuu maalinna ooyo, maalinna farxo. maalinta aad ooyeyso waa maalinta aad lagu qadiyey oo aad lagu yiri maanta maalintaadi ma aha. maalinta aad faraxsan tahayna waa cishada lagu masxaradayo ee xil aadan shaqo ku lahayn ama aadan aqoonta iyo kartida lahayn inta lagu egmaday aad saa u dulfadhido ku duldangeegsan tahay. 4.5 wuxuu kala geeyey bulshada Soomaaliyeed waa meel loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu Soomaalinimada naco. rag badan oo Soomaaliyeed oo daruuraha ka soo cabay ayaa dalkeennii tegey, ugu tegey inay u shaqeeyaan shacabkooga, ka badbaadiyaan rafaadka iyo ninka sancadaalaha iyo sanmadowaha waddankeena usoo shaqo tegey inay ka badbaadiyaan u tegey. nin walba waxaa lagu yidhi shaqadaani shaqadaadi ma aha. wuxuu yidhi ma aqoonteydan ayaa daciifa. waxaa la yidhi waa maya, ma karti baan lahayn. waa maya, karti waad leedahay, aqoonna waad leedahay, laakiin shaqadan ma geysid, sababtoo ah number hebel baa iska leh. warte number hebel ma joogo, anaa shaqadii buuxiyey, anaa wata shahaadooyinkii may. number hebel baa iska leh, aduu number saddex baa tahay, shaqadaa number afar baa iska leh, oo number afar duu joogina may. waa halkaasay ku ekaanaysaa. 4.5 ninka ama aan aaminsanayn ama aaminsanow geyiga Soomaaliyeed meel kasto 4.5 ka shaqeeyo, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha ahaado. marka 4.5-ku waxa weeyaan waa dabar lagu dabray maanka iyo garashadii Soomaaliyeed. waxaa lagu dabray oo lagu xiray caqligii iyo ujeedadii hadafkii ummadda Soomaaliyeed ee inay dhiiriga ka baxda ahaa. 4.5 ayaa haya. marka amisom ay sidaa ku gasho oo nimankan afka duubane magaca xun leh ay iyaguna habeenay dharaar sidaa kuu gelayaan, 4.5 kuusii dheer tahay. ilaa u fiirso, shaqsi Soomaaliyeed baa tahay, dhib baa kugu dhacay, dhib labaadaa ku haysto, kii saddexaad baa ku haysto, dhib afaraadna buu soo socdaa. dhibka afaraad soo socda wuxuu yahay waxa loogu yeeray federaal. federaal marka laga hadlayo iyadoona la turxaan bixin, iyadoona la qeexin dhaqanka Soomaalida, iyadoon la eegin Soomaalida waa ayo ma isir qura mise waa dad isu yimid, iyadoon la eegin dhulka Soomaaliyeed ma madaa jira mise sohdi maa jira, iyadoon loo eegin ayaa lasoo walwaalay, dabadeedna lagu soo dhex tuuray Soomaalida oo la yidhi federaal baan qaadanaynaa. nimankii markaa mashaariicdaasi soo qaatay ee san cadaala iyo san madooba lahaa oo dilaaliinta Soomaaliyeedna ay sii hoos joogeen saamisugayaal ka ahaayeen, waxay markiiba sidii buunka u afuufeen wax la yidhaahda federaal.
ninka maanta marka gobol heblaayo oo federaal ah xooliisu daaqayaan oo markay abaari timaado gobol kale doonaya inuu geeliisa oo la hayaamo, dee waa maxay xeerka qabanayo? Dowladihii caddaanka ee jiray ee awoodda lahaa ee Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis ayaa kari waayay inay federaal ama kala qoqobaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin maanta waa la kala qoqoban yahay. Qof kasta ood wareysato Soomaaliya, dadku way sii kala tegayaan. Dadku Soomaaliyeed way sii kala tegayaan. Qabiil haddii awal la oran jiray qabiil baas aruursaday, qabaa'iladii baa kala tegay, beelihii Soomaaliyeed baa kala aruursaday, ardaayadii iyo jilibyadii baa sii kala tegay, xaafadihii baa kala xidhay albaabada. Geyigeenna maanta wax is-aaminaya ma jiro, dhaqan ma jiro, caado ma jirto, diin laguma badbaadayo, wax ilbaxnimo iyo xadaarad laguma badbaadayo, wax lagu baxsanayo ma jirto. Afartaa mashruuc Amison, Al-Shabaab 4.5 federaal oo ay dusha ka saarayeen 120 mashaariic oo kale oo habeen madow la kala qorto ayaa dalkeennisa ugu foogan. Sidee marka ku dhacaysaa inaan nabad iyo farxad iyo nayaayiro iyo naruuro aan ku nagaadno ama aynu ugu noolaanno? Waxaan ka baxayaa qodobkaasi koowaad ee aan ugu macdaray qoladahani afartaasi ayaan ka sii baxayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda, madaxdu ma ahanu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane Xasan Qeyroon ma aha. Madaxdu waa xukuumadda oo dhan, waa golo wasiiro, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, maareeyaal, waaxyaal, kuwa waaxyaha jooga intaasiba. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed laba ma qabanayso, labo lasugu dari kari maayo. Dowlad baynu nahay qaran ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, oo calan leh, oo la ixtiraafsan yahay, oo UN-ta ka tirsan, iyo dowlado kale ina maamula, dowlado kale ayaa ina maamula oo awood ma lihin oo tallaabo ma rogi karno, laakiin wax tacabka Soomaaliyeed ay ogolaanayaan maaha. Maxaa la oran jiray geeridu mar bay nolosha dhaantaa? Waxaa jira awood dowladda ay leedahay oo la hagranayo, waayo dhaliisha dowladda iyo wanaaggeeda labadaba waa inaan sheegno. Awoodaha la hagranayo waxa weeye waa xogta dowladeed iyo xogta nololeed. Shacabku waxay u baahan yihiin xog ay ku noolaadaan adduunyada. Shacab kasta waxaa xogtooda u diyaariya nolosha dowladahooga. Xogta nololeed waa maxay? Xogta nololeed waxa weeye waa inaan anigu amni helo markaan qof Soomaali ahay. Amniga aan helayo waa inuu yahay mid aan ogahay. Dowladdu waa inay ku dhiiran karto war halkaa xalaq baa ku jira, war meesha libaax baa jooga, war meesha waa khatar inay dowladdu oran karto. Laakiin shacabka xog ma jirto. Meel lagu leeday sidii baashi loogisidii la oran jiray iyo saa u dudayso xaaska meesha kala bixi jiray oo ay jiirayso in habeenay dharar ayuu shacabkeena noqday. Dowladdu waxaa loo baahanyay marka inay xog shacabkan siiso oo ay tiraahdo waxaas ma jiraan. Waxaa jira marka anoo taasi raacsanaya wasaarado fadhiid ah oo shaqadoodii gabay. Wasaaradaha fadhiidka ee shaqadoodii gabay waxaa ka mid ah wasaaradda layiraahdo wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waa maxay? Warfaafin marka laga hadlayo yay u shaqaysaa, yay hayin u tahay, yay u dabran tahay ama yay u darban tahay? Warfaafintu shacabkay u shaqaysaa bulshada, waa war isgaarsiin oo dhan soo maaha. Waxa weeyaan waa wargeyskii, waxa weeyaan waa TV-yadii, waa idaacadihii, intaasiba yay u shaqeeya, intaba waa inay u shaqeeyaan shacabka. Shacabka wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed ma u adeegtaa? Ma u adeegaan? Waa maya sababtu inay ugu adeegin. Wasaaradda warfaafinta waxaa u taala hawl ah ka caamayn wadaniyiin dadka in dad daliyahan laga dhigo oo dadka la baro dalkan inay leeyihiin oo wixii duma ama dhinta ama qaribma in innaga ay naga naaqus noqotay waa inay dadka baraan. Wasaaradda warfaafinta waxaa loo baahan yahay inay buuxiso kaalinta wacyigelineed oo bulshadani loo sheego. Ilaa waxa weeyaan waxaa jira wax lida TV-ga qaran. TV-ga qaranka muxuu qabtaa? TV-ga qaranka muxuu qabtaa? Soo in ma ahayn TV-ga qaranka dadka la tuso dowladnimada iyo quruxda ay leedahay. Baraaraha dowladnimo waxay leedahay soo dadka in la bara ma ahayn. Soo dadka in la tuso ma ahayn dhibaatada ay nimankan afka duubtay ay ku hayaan. Soo in dadka laga wacyigeliyo maaha. Soo qaranka TV-ga qaranka in la soo fariisiyo dad qubura ah oo Soomaaliyeed oo bulshadan la hadla
oo yiraahdo war ummad yahay sidaani si maahan soo in la baro wasaaradda warfaafinta inay la timaado kaalinta tababareed ee bulshadan la siiyo ee looga tebiyo warisgaarsiinta ama jaraa'idka ha ugu qoraan ama tv-ga ha uga tebiyaan ama idaacadda radio muqdisho ha uga tebiyaan inay yidhaahdaan war waddanki nabad ma ahan shacab oo diidiibsada war hareerihiina eega war shanqadha iska ilaaliya war meesha aad maraysaan ka foojignaada inay dowladda inay wasaaradda warfaafinta ummadda u sheegta weeye wasaaradda kale ee hawsheeda gabtay waa wasaaradda amniga wasaaradda amniga oo hawsheeda gabtay wasaaradda amniga magaalada muqdisho keliya ka jirtaa meel kale kama jirto maadaama ay magaalada muqdisho oo keliya ka jirto waxay ahayd inay magaalada muqdisho yeelato amni sugan oo laisku hallayn karo oo bulshada u cuntami karto oo qofka doonaya inuu waddankiisa maal gashado isku hallayn karo inuu magaalada muqdisho maal gashado isku hallayn karo inuu hoteel tago ilaa hoteelada iyo meheradaha way iscamiraan waxaana sababa waa dhaqaalaha dhex wareega magaalada haddaan marka anigu doonayo inaan caawa hoteel heblaaya tago oo nafteeda u baqanayo hoteelka lacagteedii wuu seegay haddaan doonayo hooyada tumaandada meesha la fadhida ama isbaandheeska iyo maxalleeda mashmashka iyo macsharka samaysay haddaan doonayo inaan kasoo iibsado oon baqanayoon waddadii mari karin halkaasi lacagteeda la fadhiyi maayo wasaaradda amniga way gabtay hawsheedii waxaa kaloo ku gabtay sirdoonka soomaaliya ma waxaa la waayey 2-3 kun oo nin oo soomaaliyeed oo sirdoon ah oo 1500 dharaartii magaalada muqdisho ka howlgalaan habeenkiinu 1500 howl gasho miyaa la waayey lama waayin islaam baa laga hayaa ninka bowdadaa leh gabadheeda kama dhali waayeena xagar baa ku jirta wasaaradda amniga xagar baa ku jirta shacabka soomaaliyeed ee lecanayo iyaga loo haystaa madaxdu sare waa heegada meel sare ay joogaan laakiin sheeqada waa la kala leeyahay wasaaradda amniga way gabtay hawsheedii wasaaradda amniga shacabka soomaaliyeed waa inay tagi karto iskuullada shacabka soomaaliyeed waa in iskuullada hoose dhexe sare jaamacadaha waa in la baro ilaa waxaynu ku jirnaa furun dagaale amison baa halkaa noo fadhida al-shabaabna halkaanay noo fadhidaa waxaynu nahay dad midiyaha loo listo habeenii dharaar libaaxyaa ma taqaanaa gaydhamaya oo dee maxalliya harmacad baa ayaa jiriqsanaya shacabku marka waa in la baro inay meel colaadeed ku nool yihiin oo qaabkay u soconayaan waddooyinkay barayaan halka xilligay soconayaan in la baro weeyaan oo iskuullada loogu dhigo oo jaamacadaha loogu dhigo oo ay noqoto xiisad gooni ah oo lagu baro sida looga badbaado dhibaatooyinka iyo rafaadka bal u fiirso qaraxii hadda ugu dambeeya nin baa wuxuu leeyahay gaariga qaraxay waan arkayo waan ka cararay cidna umuusan sheegin ninka haddii la tababari lahaa oo loo tusi lahaa inuu muwaadin yahay wax badbaadin kara ilaa muwaadinka marka la baro tababar la siiyo inuu badbaadin karayo hooyada dhallaanka sebiga qofka waayeelka ah qofka dhaawacmay badbaadin kara marka la baro wuu ku dhiiradaa inuu wax badbaadiyo laakiin dadkii waxba looma barin waxba looma sheegayo wuxuu ku leeyahay gaariga waan arkayo waan ka cararay haddii marka tababar uu ninkaa qabi lahaa oo ugu yaraan dad buu badbaadin lahaa oo meesha kala baxsan lahaa labada wasaarooda amniga iyo farfaafinta hawshooda way gabeen tv-ga qaranka soomaaliyeed hawshiisa wuu gabay waddankan ingiriiska aynu ku noolnahay waxaa ku nool 800 kun oo soomaali ah tv-ga qaranka maxaa ka socda meheraduun tv-yadii qaranka meheraday noqdeen meheradda dee waxa weeyaan hantiilaha cuntakariyaha dhigdhigaha intaba waa hal nin ma soconayso tv-ga qaranka waa in loo waa in uu adeego shacabka soomaaliyeed waa in dadka la baro oo ugu yaraan waxay soomaalinimada tahay oo ugu yaraan in qofku uu ka badbaadi karo meeshaasi dhibaatada ka aloosan tahay inuu ka baaqsan karo waxyaabaha meesha ka jira hadduu waa gooni qof walba maalin buu dhimanayaa laakiin qofka isagoo foojigan ayaa loo baahan yahay inay xataa uu ku samro geerida intaa markaan kaga baxo qodobkay qodobadeedii hore waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkaygan mashaariicda aan madhaleyska ah qodob baan ugu magac daray dambiilayaasha damaanada haysta walaalayaal waxaa jira dambiilayaal damaanad haysta waa maxay dambiilaha damaanada haysta qofka marka uu dambiile yahay oo wax dilay oo wax maroduugay oo wax barakiciyey oo dadka radqay
haddana dammaanad haysto oo tallaabo kasta uu qaado iyo dembi kasta uu galo waxaa jooga rag u soo baratamayo oo maxalliyada u soo bambaxayo oo dabadeedna badbaadinaya. Dembiilayaasha dammaanadda haysta waxaa kow ka ah arrintan usbuucan horantiisi dhacday, gabadha yare masaakiinta ah ee 12 jirka ah ragga inta u tegey kufsaday, haddana meelaha laga leeyahay qaarkood naag baa la kufsaday, waa ilmo yar oo 12 jir ah oo inantaada oo kale, ama aada hooyo u tahay, ama aada aabba u tahay, ama aada habaryar iyo adyar u tahay, mucooye u tahay, waxaa doonta u ahow inayaro 12 jir ah la kufsaday, dabadeedna waa la dilay. Dhaqanka soomaalidu waxyaabo waxaa jira cusub oo soomaalinimadii bannaanka dhigay oo xeerkii bannaanka dhigay oo aan diin u aabiyeelin. Dembiilayaasha dammaanadda haysta waxaa ka mid ah kufsadayaasha Soomaaliya ku nool. Kufsadayaasha dalkeenna ku nool ayaa ka mid ah dembiilayaasha dammaanadda haysta. Way badan yihiin oo boqolaal baan hayaa dembiilayaal dammaanad haystee. Maanta waxaan soo qaadanayaa qodobka kufsiga. Soomaaliya ma ka jiraa xeerka kufsiga wax la yidhaahdo? Maamul goboleed iyo federaalba kama jiro. Hadda ka horba waxaa la yidhi inanba gabadh meel ku kufsaday Soomaaliyeed ee walaashiisa oo dhiggiisa dhiggeeda, inankii gabadha ninka kufsaday halkaasuu taagan yahay, gafuurkuu taagayaa, nin wax biyey isuma haysto. Odaygii caaqilka u ahaa ee reerka dee caaqilka u ahaa ayaa waxaa lagu yidhi hebelow, halkaa waa meeshii ina hebel lagu kufsaday oo ina hebelna uu kufsaday. Odaygii dee waa iska dee xaaladiisa Ilaahay ogyahay, dusta gafuurka u taagay wuxuu yidhi oo waxaa la kufsaday maxaad u leedihiin buu yidhi. Maa tiraahdaan waa meesha gobta isku fara saartay, gob ayaa isku fara saartay. Kufsigu diin islaam iyo dhaqan adduunka meel kasta oo dunida san cadaala iyo san madoobe waa dhaqan iyo wuxuu leeyahay xeer adag, wuxuu leeyahay ciqaab. Kufsadayaasha Soomaaliya ku nool, kufsadayaasha kufsaday inantaa 12 guu jirta, ilaah baad ku dhaarsay nimankaasi haddii maanta la sii daayo oo ay siyaasiyiin noqdaan oo ay qaranka dhex galaan, nimankaa maxay ummadda u soo siyaadin karaan? Nimankaa la gabadh 12 guu oo ilmo waa ilmo ilmo yar gabadh nimanka kufsaday haddii maanta la sii daayo oo ay berri noqdaan hoggaamiyeyaal ama madax noqdaan, maxay ku samayn karayaan bulshadooda? Bulshada Soomaaliyeed waa in dadka kansarka ah ay iska gooyaan. Waxaynu ognahay kal saddexaad ama kal afaraad ayay ahayd magaalada Goldogob ayaa inan saasoo kale ugu boo Soomaaliyeed 12 jira, 5 nin ama 6 nin ay ku kufsadeen, dabadeedna maxkamad baa dhiiray waa la xukumayay waa la sii daayay. Haddii maalinta kuwaasi tiirka la geyn lahay oo la dili lahaa inantan 12 jirta maanta lama kufsadeen. Xanuunka markaa ilmaha yar ee sida loo galay ee la dilay, xanuunka albaab kasta oo qof Soomaaliyeed ka gashay, reerkii gabadha ay ka laga jirdilay kufsi maaha, waa jirdil. Reerkii gabadha laga jirdilay keliya xanuunka kuma koobno, albaab kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh ayay gashay. Kufsadayaasha yaa u damaanad ah, yaa ilaaliya, waa ayo cidda aynan mataqaanaa xeerka iyo nidaamka in loo sameeyo diidan. Waxa weeyaan waa nimanka dhaqanka kusoo booday, dhaqankeenni qaar baa kusoo booday oo sheegtay caaqilo, oo sheegtay salaadin, oo sheegtay odayaal. Intii qaranka Soomaaliyeed uu burburay iyo intii ka horreysayba oday Soomaaliyeed ayaa dhaqanka Soomaaliyeed ku tumanayay oo xaquuqda haweenka qiimaha badan leh. Haweenka Soomaaliyeed waa inta maanka uu jeelo, waa inta ugu murgaha, inta ugu milgaha iyo qiimaha sareysa bulshadeenna waa haweenka, waa hooyo, waa awri, waa inantaadi, waa habo, waa mucooyo, waa eedo, waa aayo, waa dadka inta ugu bulshada ugu qiimaha badan. Odayaashaasi waxay aaminsan yihiin addoomo inay u yihiin haweenka. Haweenka sida ay ula dhaqmaan ama ay fakarka ay ka qabaan oo ma arkaan qof bila aadan ah, waxay u arkaan aqal joog inay tahay, u qadmaysa halkaas inay tahay. Xaquuqda haweenka, waayo ninka owrida uu qabo xaquuqdii siin waayo, inantu u dhalayna xaquuq ma siinayo, inantu adeerka u yahay iyo tanaabtigu yahayna xaquuq ma siinayo. Dembiilayaasha dammaanadda haysta
ee kufsadayaasha odayaashaasi kuw ka ah kuwa habeenay dharaar marka sharciga la doonin loo geeyo budhka wata ee habeenay dharaar daba socda ee soo daynaya waxaa kale oo iyadana ku gabraarta oo diidan in sharciga la mariyo nimanka siyaasiyiinta iyagana sheegta siyaasiyiin ma jiraane waa dilaaliin dilaaliinta ayaa qayb ka ah marka barnaamijkaygii aan ugu magacdaray mashaariicda madaleyska ah oo gebagaba ah waxaan kusoo gunaanadayaa arrimaha soo socdo maantadan aad la soconno qodobkii ugu horreeyey ee amison ee aan ka hadlayay maantadan ama saaka aroortii deegaanka layada faafaxdhuun iyo buusaar oo ka tirsan gobolka gado ciidamadii kenya ay fadhiyeen way ka baxeen isla markii ay ka baxeenba nimankii afka dumnaba yaa la wareegay waxaad ogeydeen magaalada marko inay inta ka baxeen nimankii xabashida ahaa ee joogay ay dibadda u baxeen ay afduubayaasha soo galeen ay hub u dhigeen halkaa ay haddana ku soo noqdeen marka walaalayaal waxa weeyaan maalin kasto murugo iyo oori iyo baroordiiq hal maalin iyo laba maalmo socoto magaalada muqdisho oo caasimadaha ka mid a caasimadaha adduunka inay xaq u yeelato ama ay hooy u noqoto hooyga baroorta iyo baroordiiqda yacni wax la qaadan kara maaha shacabka 3 milyan ee magaalada muqdisho ku jooga waa inay iyagu iskood askar u noqdaan waa inay iyagu iskood isu tababaraan waa inay iyaga iskood xaquuqda iyo xaqa ay leeyihiin ay u istaagaan sidee ku dhici karaysaa in waxaas oo dhacayo oo dhan haddana loo arko wax yar oo maalin ama laba cisho socday dabadeedna dabayshu qaado xusuus ma leh wixii dhintay wixii qaraxa ku dhintay xusuus ma leh taallo ma leh meel loogu baroordiiqa ma leh meel la yidhaahdo meeshani waxaa loogu talagalay dadkii leeday in diiwaankooga lagu qoro ma leh wax allaala waxa dhaawac isweydiinaya ma jirto marka miidaanka iyo maskaxdii dadka way maqan tahay laakiin dadka inbaa fayow inta fayow baan la hadlayaa dowladda anoo kusoo gunaanaday barnaamijkayga aanu ku tumanayn dowladda federaalka sidaan hore u sheegay mas-uuliyadda ka saara ilaalinta shacabka waa inay horey usoo fariisato dowladda federaalka soomaaliya ma awoodi waayin 3,000 oo sirdoona inay magaalada muqdisho kusii siideyso xogta waxa weeyaan hiirta waa beri kolka ruux iyo geed la kala garto qofka ugu horreeya tallaabo qaada iyo qofka ugu dambeeya ee haweenkii madaxa markii dee uu muyuhu seexdo madaxa geeska dhiga tallaabada ugu dambeysa waa in la helo riboodkeeda adduunyadu tababaraa la weydiistaa intaas oo waddan oo soomaali tababaraya soomaaliya jooga ma 3,000 baa la waayay cid tababarta oo waddankaasi 3,000 midba 1,500 ayaa hadaa yeel inay habeenkii shaqayso 1,500 dharaartii shaqayso 500ba in cirif magaalada la dhigo oo ninka shaaha cabaya iyo ninka gaariga BL-ka wado iyo hooyada tumaandada iibsanayso iyo ninka xamaaliga ah iyo ninka siyaasiga ah iyo ninka kabaha tolaya cid af joogta loo baahan yahay neefta ka soo baxaysa waa in la qoro war waddanka haddii kale lama badbaadayo dadkani xabaasha loo qoday xamar magaaladii xamar ma waxaa la doonayaa inay xabaaluhu dadka ka bataan xabaalaha inay dadka ka bataan meel la doonaya oo maalinnu la yidhaahdo magaaladan si ay u dhammayd xabaal bay isu beddeshay ilaa saasaa soo socoto shacabka waa inay indhaha furaan waa in mudaaharaad xamar laga agaasimo oo ku salaysan amison maalintii amison baxdaan nabad noogu horreyn iyo hurdo iyo sharaf iyo soomaalinimo intii amison joogto wallaahi inaanan nabadna la helin maalin walbana qolaa laguu soo bedeli oo nin hayiinaha ku iman oo manaxa iman oo nin waxaa ku iman dhufayska kaa daawada askarta soomaaliyeed ee 40,000 ka badan waa in la howlgeliyo oy mishaarku iyagu qaataan oy ka baxaan nimankani beebayaasha ku jira ee godadka qotay inay isaga baxaan iyaga usoo waayo qofka soomaaliga weligii asagaa dadkiisa badbaadin jiray askarta soomaalitaasaan faraya inay dadkooga badbaadsadaan amison iyo al-shabaab haddaana dadkan laga badbaadin duul kala waddankan qabsan waxa aan ka sheekaynayno waxay noqon oday ka sheekee wallaahi beri baa la oran jiray degalkani dad soomaaliyeed baa ku noolaa haddii xamar la waayana soomaaliya waa la waayey xamar haddii la waayo oy nabadi xamar ka dhalan weydo soomaaliya cid inteeda kale sheeganayso ma jirto sababtoo ah madaxii iyo maskaxdii iyo maankii iyo maqaamkii xamar buu yaallaa
هدي مركا حمر هجانكا حمر جوجا ومدى وقفته ومدى انت يا ذكر ويس راعي وين سو هيكسن تلعب قرينا ولا قاري انت يا برنامج كيف كسو اف ميريا مشاريع المدلسكا ايرو تي في وحين الليل هاي وحي تلاقي تصالة وحيسان وحد انه كسو هجاجي كريسان عوان كينا ايرو تي في at gmail.com سبسكرايب ده سي اد وهشو معلومات ديريا وحن انك جيت جيا ورني ولوبا حق يا حقوق ده عاد ليدهي عيد كلا ها ود وفريسن امني جاجنا قعنت هذا كو قادو دت كاجنا اديغا اوتود عيد كلا اني كو الى السنه ها كيلين سومالي نمدو وهي كو جيرتا ان اديغا شار كاغا يا اباها يا هويدا يا والدكا ان اديغا بدبادس هدا نيم دانياراتاي دانيار نمدو ما اهان عيل يو عرو يو دمن الروك يو إن ميلا فديو ماها دالي يرنمدو دالي يرنمدو واهيين وإن دادكاغا عاد وشاقيسو وإن عاد ودكاغا ودمتو وإن عاد غرا حد نحسو عطو دادكاغا قوري كريسو أي اللو باهيه انتا سنة ذكا قتك يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.